madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka qayb galay munaasabad wasaaradaha kala duwan ee cadaaladda u qaabilsan maamul goboleedyada Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis dhanka cadaaladda ku kala saxiixanayeen. Soo warbixinta warka inoogu soo dirtay wariyaheenna Iqra Cabdillaahi Raage. Iqra Lada. munaasabadani ay heshiis dhanka cadaaladda ah ay ku kala saxiixanayeen wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada cadaaladda dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada dowlad goboleedyada dalka, mas-uuliyiin iyo xubno ka socday qaramada midoobay. ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay wasiirka cadaaladda maamul goboleedka Jubbaland. wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya Xuseen Xaaji ayaa sheegay in muddo dheer ay socotay shirar looga hadlayay arrimaha cadaaladda dalka. ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in cadaaladdu ay tahay lama huraan. maanta waxaa heshiis siyaasadeed laga gaaray nidaamka cadaaladda iyo asluubta oo aan ku qadmi doono. waxaan rabaa inaan kelimateen ka ilaahdo muhiimadda arrintaasu ay leedahay. sidii aan isugu sheegnay wadahadalladii shalay aan yeelanay, wadankeennu wuxuu hadda ka soo baxayaa colaad iyo burbur. burburkaasoo qayb ay ka ahayd in nidaamka cadaaladda oo jiray uu ka faynaan waayo xalinta khilaafaadkeenna. waxaa kaloo aan aad u falanqaynay in aan qaadanay nidaamka federaalka, taasoo baahi u abuuraya in dib loo fiiriyo nidaamka cadaaladda iyo asluubta oo aan haysano. in marka la garwaaqsado dhowr iyo labaatan sano kadib in qaanuunku shaqeeyo inaan isku waafaqnaado waa maalin taariikhiya oo haboon in la xuso loona dabaaldego. Iqra Cabdullaahi Raage. Iqra Ladan, tifiga caalamiga Somali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhara.